أنا بروح ليرة با إسمان عدي ليرة دول مرين وحاكد عي حسوب آت وفول عمو بدل دور أي حال اللي مصع أعود أعودت عمو مصع وكل أي تعودة دبر وردي سنة يوم لبالله باري سنو جنوبه وبار الدرس كأبا عمي صدره تكتن أول بربريسي مما أنت قرع دي أضيء هذا يوحيه تكتن مفعل مركز ربكي سيد الله بيبا الإبريان أنه أمي صوم ودبا تبرا ومان تكالي جربنا دبا تبرا بينه عيسى مبارد بول مرار وحوى يوحن لإصابة كريبا بيرا حقا إذا كنت دبا دا أمي صوم بعد ذا أن نبدأ على كور ريسي نبدأ تاكي ماشا وحا كبع على الحماء وحا ورقر لا أكينا الله مقلم وهي بابو تلب الجرائية قلنا كان نسكت بقى وأرجب بحر المقول لقتي عدنا وحا الأوصلي أمي صوم والمرد معي أبني أبني سوايا نرد العالية وهي اللي هي دلات تراس إلا قولك واحد بدن بيكوانسا لكن ما تبدو لكل عمراء أنت كمعرف dadka ay dileen ciidanka admis MS ka koobay yihiin saddex weyn saddex laba iyo nin dhaawac ah waxaan u soo qaadnay magdishaan u soo qaadnay si ay dibaan u qaadnay halka mid ee qoladii siira ku dhigtay saddex waa dhimasho nin waa dhaawac maxaa loo soo bayn karaa oo ay admis u geysteen dhibaatada inta leeg dhibaatada intaas leeg nimanka meesha ay joogaan beera ku hareereysan ma garato waxay leeyihiin anaga sanaaba soo dirna beerahan dambe sanaaba jooga sanaaba iskaleysaas beeraas wanigaas ay wataan maxaa tallaabo ah ayaad qaadeen falkan kadib waxaan qaadnay ciidamada jooga halkan ee dowladda ka tirsan ayaan anaga u doonay amisoon uga doodin ayay waa baxay baabuur baa qaatay baabuur ay soo ijaareen ayagaa mataqaana dadkii nala soo qaaday ayagiga mataqaanahay aan ayaga u daba marnaya arrinkaasi dhibaatada ayagaan u sheeganay qariska ninka oo kusunaha ah oo galweyn baan mataqaanahay ku sunay dadkana aada caro badan iyo banaanbaxday muujiyeen hadiiya dadkii loo baqay baa mataqaanahay banaanbaxiina la joojiyey waayahay waxaan ku weydiinayaa ciidamada admis ee ku sugan buulamareer qaybtee bay ka tirsan yihiin qaybta la yiraahdo maxay ahayd shalambood ama ceel jaalle halkaasay ka tirsan yihiin wadan ahaan qoladee bay u dhasheen uganda waa uganda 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 waa gartay dadka deegaanka falka noocan sidee buu u saameeyey waxay u fadmayaan dadkan inaysan nabad ilaalin u joogin shalaabna aysan u soconin annaga inayna bahdilaan mar walba dowladdana aan mar walba ugu dacwoonay wax laga qabtay aysan jirin magdhow aysan bixinin inay dadka iska dildilaan bisa inay rabaanba waa iskaga baashaaraa sharaab iyo shacab waxba nasuba kayma dhaaraan baa leeyihin waxaad xustay in dadka beere loogu tagay oo beeraha lagu dilay ciidanka admis xilligaas ma howlgal bay wadeen ama dadkan unbay bartilmaameedsadeen maya howlgalaan wadnaa bay yidheen siday iniga sheegteen annaga sooma joogin waxay dhaheen annaga shabaab aan joogaynaa howlgal baan saas ugu wareegaynaa markaas bay midadkan beerleyda ku aqsigeen saddexda ruux ee la dilay ma hal beer ayay ku wada sugnaayeen ninka dhaawaca ah iyo laba nin daashi bay wada joogeen ninka kalena beerta ku dhowo ku dhegan baas joogay kulligoos halkaas daashba xagaayada iskala okoranaaye markay beertana isla wareejinaayeen goor ma ayaad ogaateen in dadka la dilay annaga waxaan ogaanay waaga markuu geriyey ayaa annaga iyo waxaan ogaanay maamulka jooga meesha buulamareer jooga waaga markuu geriyaan ogaanay meydadka marka beerta ay iska dhex yeeleen beerta iska dhex yaaleen saaki baan kasoo qaadnay waa gartay wax bahal uu cunay miyaa jira meydadka maadaamaad sheegtay beer dhexdeed inay ku baryeen maya bahal ma cunin laba saacaad geedaana la dilay wax bahal cunin ma jiro sida xoolihii bay u direeyeen arigiioo kale baa u direeyeen wax mataqaanaa ninkaani naf un bay ugu tageen balaq bay ka siiyeen nin xoogaa iska tabar yaro ahaystiie meeshay ku tuureen inta meeshii ka qaadeena qashin ba'diisa laga soo bixiyey isagale ninka dhaawaca ah
maxaa marka cadaawadnimada intaan la eeg oo shacabka boolamareer u qabaan ciidanka admis ay tahay oo xitaa ay u adeegsanayaan dilka sidaad sheegtay faas iyo midi wax ay u adeegsanayaan ciil ay u qabaan bakarne ee anigu aan ognahay male meesha waa furin wixii ayaga xabadba haddii lagu soo rido boolamareer degweynaha waa og yihiin bay leeyihin degweynahana nafta iska hayso guryaha iskaga jiraan haddii ay shabaab soo xabadeeyaanba waxay leeyihiin degweynahanaaba shabaabe sabab oo shabaab uba dadkan degweynaha iyo beerihii dadka loo baabi'inaa dadka intaasoo abaar baa jirtay beerihii haddaba roob iyo wax kugaga iyo hugur baa laga bayaa dhibaata dad hayso waa qurfayaan samaynaynaa iyo howlgal bay leeyihiin dadka intaasay ku baabi'inayaan waana safarkii saddexaad waay hadda maalmahan bay dowladda federaalka maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay odayaasha gobolka shabeellada hoose anoo ka mid ah oo afkooda ku hadlaaya degmada kurtuwaareyna ka tirsan waxaan ku hadlaa inay naga qabtaan dowladda federaalka iyadaa keentay amisoo inay naga qabtaanaan rabnaa oy naga dhiciso dhiiggayna iyo naftayna iyo maalkayna inay kanaga galaan oy naga dhiciyaan ayagaan qabnaa ayagaa mas-uuliyadda naga saaran tahay annaga wax colaad oo aan saakii amisom aan u qabnay ama dowlad aan u qabnay ma ahayna shicib baa nahay waxaana ku dhammaanaynaa dacso waxaa la yidhi intay ilo iskaga dhiibaan ay ku dhintaan inaga in ay mataqaana ay shabaaba tihiin maalin walba ay noo qaraacday dowladdana aysan waxba ka dhihin waa ka xunnahay waxaan ka codsanaynaa inay naga bixiyaan nimankan waddanka iyo dowladda iskale mas-uulka soomaali waayo mas-uuliyiinta soomaaliya ay kamid yihiin madaxweynaha soomaaliyeed inas naga dhiciyaan u baahannahay nimankan nabadgelaalinta sheeganaya aan shabaabna u joogin ee anagana baabi'inaya. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.